بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمد سومالي ملك استجوك تعالم كوا السلام يا قرها وح السلام يا أمد الرير أو دل الستيج موفمنت أو وح ويان دقن أما أمد قد بورسي أو دقن أما قرن ساسدح وضن الدون كميشة كتشوك تان با قل قل تشوك يقرب تشوك مر لباد يمر سدح وحن الله سلام الله عليكم وحان برتن ربائنا نلو ذاقو حوك تربتاه wax weeyaan yagleedida ama dibdibada loo taagay Oodal State Movement taaso ila shalay ila duraad wax weeyaan la soo weeraray propaganda suuqa loo gelinay markoo wad wax weeyaan hoggaamiyaha nagu matala Oodal State Movement waa Dr. Cali Bahar gudoomiyaha ku xigeenka wuxuu noqonaya OBSE Maxamed OBSE gudoomiyaha golaha dhexe يقدومي كحينك كلها دحاء يجون واحد ويسوا في الشالا بلو شعي وحنين اللي جوا ذا قدونا مالها لصومر دونا ميديا إن شاء الله أنت عادن كي يقدبو يجلالي ده هوشاني وباهي كتمدي بالشدة الرئة أفضل ملك استوى عالم كتشوجان وباهي لو بهريو قبي مدد يقدم بيسي مقارنة سادة لاسي 25 years وحويان باهي دو مركي أمدي كتما دنا وحا كتشوابه dadka ka ahlo aqliga ah ee aqliga u saaxiibaha ee umadaas ka dhalatay ba ka jawaaba baahida umadooda taasi horta hawshan ku timiday maaha hawl laba qof iyo saddex qof iyo group is urursaday ay ku magacaabeen ama isku urursadeen maaha waxa weeyaan shanta qaaradood ee adduunka hadii qurbo joog la yahay Other Diaspora Alliance baa lagu midaysna taasana samaysay magarasha maanta meesha la soo gaaray in lagu yagleelo dawladda niyada hadaan inta ka gudbo yagleelida dawladda waxa weeyaan waxa soo yeeraya hawlo oo ku ah magaranaysa kanta furuur oo ku ah magaranaysa kala qaybin oo ku ah in hayb iyo isku soo hawsheeriya umada especially dhalinyarta anigu weynahay war hawshan iyada ah waa hawl iniga in khusaysa waa hawl la rabo maanta inaad gacantina ku qaadataan miskin yar oo maamul ku jira ama miskin yar oo maamul kamida in uu magaranaysa jeebka inagu qaato waad ka ballaarintihiin waayo hal qof iyo laba qof waa laga badan yahay mar hadday saa tahay haddii lagu leeyahay waa balkaalay han wax wada leenahay samaysane dimiyaad diidi kartaa ma garanay meesha qofkaas uu socdo cidda calaamu su-aalku dul gudanayso ama ay dul hoganaysana waa la ogyahay ilaahayna waxaan ka alla baryaynaa inana laga dhex hadlo oo sida dadka qaar maanta laga dhex hadlayo ama ay yihiin ba daroon bila aadan ah oo lagu hagayo sida mashiinka loo hagayo ma garanaysaa waan ka alla baryaynaa inuu ilaahay taa naga dhigo ummadda degan gobollada waqooyi ee gadabuursi nidaamkay ka mid ahaayeen waa burburay waa la wada ogyahay nidaamka ciddii burburisay waa la wada ogyahay nidaamka ciddii khiyaantay waa la wada ogyahay tan iyo the last ma garanaysaa 10 years waa waxaan ku celcelinayna weeyaan maanta ilaahay waxaa noo joojiyey in la taago oo dhidibada loo aaso maamulan ku jirno maamulkiisa iyo wixiisana aan gacmahayga ku wadano sidaan doonana aan u dhigano taas waa farxad bay noo tahay aan u daba fadhino dadka nagu matalaya maamulka ama hoggaaminaya hawshan iyada jawaab cad bartan waxaan ka siinayaa inan yar oo wax weeyaan aan garanayn akhlaaqad lahayn aan hadduu alla ku roon yahay xishoon inta badanna waxa weeyaan qofka bila aadana aqligu ka xishooda qofka bila aadana hadduu aqoon leeyahay aqligaaga xishoonaya laakiin marka ummad ay ku kacdo ay adiga laftaada rabto adoo wasakhaysan inay ku daahiriso waa loo mahad ceshaa waxaa la yidhaahdaa thank you so much waxaad ii qabateen annagu waxaan rabnaa dadka snm u shaqeeya ee dabadhilifku ah inaan daahirinaan rabnaa ay noqdaan ummad daahir ah oo gadabuursiya oo xalaala waxaanu ognahay inay wax ku bedeshaan waxay wax ku bedeshaan ay ka yar tahay waxa loo geysanayo waxaan ognahay maanta in lagu tasarufayo oo wax weeyaan waxa ay ka midka yihiin laftooda wuxuu xaqa u lahaa lagu tasarufayaan ognahay annaguna waxaan la taaganahay bartaniyada ah war waxaan rabnaa golo aad leedahay ood madaxa ka tahay 13 xildhibaan baa sheeganaysaa waxaan rabnaa inaan kuu sameyno golo 101 ma garanaysaa xildhibaan oo guurtiya waxaanu rabnaa inaad wasiiradaada adigu aad gacmahaa ku samaysato adigu oo waxa weeyaan fuurarin oo madaxa hoganayn oo dulleysnayn inaad caalamka iyo soomaali miiska fadhiisan si aad dul fadhiisatid soomaaliya waxaan ognahay inay u socoto
أما إقعدت جدكي سيدي تمك قبل أما 18 ستيتس والأوجيه حوش المركا كو إيمان ميسو ورئيسيو يوم قرن سامي لهنا لصوف لكن وح كو إيمان الساعة إن لما له دي جيد عنك نبجرة تانا ديار وحنون هاي إن أبط كيجو أين النقون كو الله قتليه ماشي أو يشود أي وح وين دتك قتلينيه هداني تاك يجود بو وحلاه دتك هرياع يا حوش يضع ورعيل لقلي هي مجرتو مركز وين لسود وينيه هداني حنبار سنين دان شخصية ديد هداني حنبار سنين دان دنكلي هدينو حنبار سنين سياسات يا أديوج قف كله هدون كوه حقدرن قف مسكح ليسا لدرولنا يو أما درول كده حجرا ويسو مقارن سا إسبير كدونا أو كحينا يو وحان قبا إن ما أنت هدان هاي مدقة بورسي حر أن كان نقولني وحين لو يريني إيه هاي سسبشلا نوع لو يقانو أقوين هباتين هو يدي نبداتين سومالي نجا واقوم بدن برتاسان تكني ساك وحن أمسن هاي إن مقاعك لان لبحنو ومحاكم ده مدحويني مدحويني كوحيين قولد ديغان بارلمانو مقارنسا دي وحويين ستيد دما يستيران ونانوغو مدحو نحي إنان هلو تاسنا ما هميدان عد مرتبو نقوننو أمي عد وحكوي ديننو وحي نقوندو تا ميد أنغو قعما هايغان كو قادنو أنرفلو نغو آمي ديدا سيدا ود أكسون نحي ما انتا وحيابها ما انمان راهدو بلاها النصور دافو وحيابها دعي وح سهلن ماها inta ay ka darana wax ka dhaceen koonfurta iyo meel ka soo Soomaaliya joogto ninkastana awoodiisa marka la arko ayaa la ixtiraamaa oo lagu soo dhaweeyaa meeshu joogo oo fadhiga looga kaca odayaasha adeeraday ee intii tigeen Hargeysa loo diiday in masiirkii caruurtooda iyo ubadkooda ay ka mid noqdaan lagu neeyay mandate uma haystaan lana soo saaray waxa cadeynaya in aan ka midka ahaa xilbanaanka ee suu doono u dhiga ee wuxuu magaranaysaa oo ka sheegay media taas waxa anaga noo tahay cadeyn sax ah waxa qaba gar iskugu iman mayno maamulka SNM iyo inta madasha gobolna isugu iman mayno waxaan u baahanahay maamul madax banaan oo outer state movement ay keen doonto noqono doona maamulkaasi mid u siman umada hadaba maamulkan maxaa kamid ah qawaaniintiisa ama tirashiisa u xoog badan la maxaa kamid ah waxa kamid ah minnaan cadaalad sinaan iyo waxa weeyaan hadduu la kuuro yahay inuu free speech jiro qof ku hadli karo gada bursi wiilka gada bursi ee adduunka meel kasta ka jooga waxaan weydiinayaa marka su'aasha ah war ma jira wax hoos lagu dhigay ama qiimahaaga hoos loo dhigay mar hadii lagu yiri meel kasta uu gada bursi joogo uu ka mid noqon karaa uu hoggaamin karaa magaciisa luqadiisa hadduu la kuuro intaba uu ka oran karaa marka wax weeyaan waxaan qabaa su'aashu wax jawaabtu wax weeyaan إن وامي ويا مركان وحنا لهي وركحروبة كحروبة ومسكحدين كحرية نربا نكلينا دو الشقيسان أما هذا سلطان أما سياسي هذا أما عد كلاها هذا وحويا ما انتع وحل سويديني مش إن شغله لكن وحنا لهي وحبه سويدينينا ومدة نقول ميرسني وحبه سويدينينا ونصوص عنا قبل كيغنا وحن سمين دونا واحد كهيرتان oo wali uu bedel waa ku faantaan oo Soomaalina sharaf u noqota in dowlad lagu ma aha cidna weerar lagu ma aha nidaamkan aan wadnaa wax weeyaan nidaam umadiisa raba inuu adeego from bottom meesha ugu hooseysa ee adeeg laga bixiyo ilaa meesha u sareysa ee adeega laga bixiyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha jaarka waxaan u sheegayaa in soo dhaweeyaan maamulkan isaga وأنا السلام يا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.